nin boqor ah addoommo fara badan buu lahaa markaa buu yidhi waan ni xoraynayaa xor baan niga dhigaya xor awlanaa waxayna siin jirood igu tiirsanaydeen ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego waana ku siina ku shaqo tago haddeetan waa ku xoreeyey mid baa yidhi aniga dukaanka ah la ii buuxiyo markaaba loo buuxiyey mid baa yidhi aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo waa loo iibiyey mid baa yidhi anigana maartan dhulka ha lay siiya beer baan ka dhigana dhulkii baa la siiyey mid baa yidhi anigana aqal ha la ii dhiso waan ijaaranaya aqalkii baa la siiyey mid baa hadhay markaa boqorkii baa yidhi war adu maxaad la hadli laadahay sheego de waxaad doonayso wuxuu yidhi anigu dhulna ku weydiisan maayo lacag ku weydiisan maayo guri ku weydiisan maayo anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa bas ishaaro waa maxay ishaaradaas qasrigaaga marka aad fadhiisatid kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid ee madaxdii kale waddanka kaaga hoosaysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo inaan he afkana waa kuu soo yar dhuubi dhegtaadaun adiguna saa igu soo yar raaric saas waxba kuu sheegi maayo buuhi laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigaya madaxaw sidaa igu rux buu ku yidhi madaxaw sidaa ii yarre muxuu ninkaa u socdaa bal sheega nin yaroo madow caato addoon oo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkaoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qoslu sidaa yidhi madaxdaa waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhowtoole bal sheega ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga soo sidaa maa saasaa loo fahmi soo mahinde hadhowtoole muxuu samaynayaa ninkani wasiirka maaliyaddu u tegayaa u lehay waryaa shaqada halkaa socota maad arkaysaa haa aniga hallaysiiyo aniga shaqada qabanaye markaas wasiirku waa shaqo $100 milyan ah horuu ka saxiixayaa shaqada ninkaa baa la siiyey 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba wasiirkii arrimaha guduhu u tegey waryaa maadi waar soo daaya ninkan waa ninkii dadku way la yaaban yihiin ninkan yaree madowee caatade madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay markaasuu wasiirku leeyahay balaayada iskuma kiciye aynagu darina buu leeyahe maxaad doonaysa sheekh wala laba nin baad xidhay soo sii daa labada maxaad u xidhay war sii daaya waa nin madow laakiin daki iyo caqli badan buu ahaa wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaashaha loo dhowaada inay ka manfacad badan tahay guri la siiyey gaadhi la siiyey dhul la siiyey dukaan loo buuxiyey waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfacad badan tahay boqorka oo loo ilaahay unu dhowaana ka warrama inaku meel kale dadku wax ka raadinayaan maasha meel kale xagga kun maca allah hadar ilaahay maciisa noqo fain lam takun maca allah fakun maca man kana maca allah fainahu yuwasiluka ila allah ilaahay maciisa noqo buu haddaad adigu ilaahay maciisa noqon karayna dad waxaa jira ilaahay u dhow oo ilaahay kaaga dhow dad kaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka hadhow ilaahay kuu dhowayn doona adigana macnuhu waa maxay muuminka alla ka cabsigana haddaad la saaxiibto waxaa ku dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale xadiiskii nebigeennu waa kii lahaa laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul طacaamaka ilaa taqiyun ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diinan cilaaqaadka la leh ee ilaahay kaaga dhow ee khayrkaad ku tuhmayso kaabaa lala saaxiibaa maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa xagga masaajiduu kuu jiidayaa xagga salaaduu kuu jiidayaa xagga ilaahay buu kuu jiidayaa xagga wanaagguu kuu jiidayaa laakiin adigoo dhallinyaro ah
haddaad qaar ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibto ka warran iyo kasay kaa dhigayaan markaa ilaahay innaka u baahan ilaahay inaan u dhowaanna bay culimmadu leeyihiin wallaahi suma wallah noloshayna adduunyada ayaa ku hagaagi macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxa u sababa waa macaasi ibn qayim aljawsi raximahullah wuxuu yidhi alqalaqu sababuhu almacaasi buu yidhi haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen mid baa yidhi stress baa helay war stressku dadka muslimiinta kuma dhacee ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baa ku yidhi walwal weeyaan stressku waa maxay waa walwali walbahaar walwali walbahaar muslimka kuma dhaco dadka kaluu ku dhaca dadka ilaahay caasinaya dadka macaasida 24 saaca ku jira kuwaas yaa walwali walbahaarka ilaahay ku ridaa ninka sheekhuna caalimka wuxuu yidhi haddaad aragto dad qalaq mar walba ku jira qalaq walwal iyo walbahaar xaggeen wax ka cunaa noloshu siday noqonaysaa waddankaygii waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa halkee nololi taallaa halkee horumar yaallaa haddaad aragto ummad walwalun ku jirta waxa walwalkaa u keenay buur ilaahay bay caasiyeene ha toobadkana ilaahay ha u soo noqdaan buu yidhi nin taajiro maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi wuxuu ku seexdaa kaniin laakiin waashmaankiisa albaabka u ilaaliya waashmaan baa tirahdaan soo maha security xaariska bawaabka markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho meeshaa in albaabkaaba aqal looga sameeyey iska seexdaa weliba uu khurriyaa si fiican buu u seexdaa qurruf qarraf ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo dushaasaruu ku leeyahay aqal oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey isaguna xagga sar u aqal fiican ka dhistay wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii imaa xabuub buu ku seexan imaa irbad buu ku seexan siduu habeenkii markaa u wareegayo ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa mogta xoolihiisii buu ka fikirayaa kanuu haddana ka fikirayaa kanuu u shuuraynayaa kanuu eryayaa kanuu soo qorayaa halkaabuu xoole ka yaalin telefoon buu ku hadlayaa telefoon baa u soo dhacaya waxbuu ka jawaabayaa su'aalaan la weydiinaya ma seexdo maskaxdii baa dhalaashay laakiin wuxuu arkaa waashmaankiisii oo iska hurdo iska quurinaya haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo quurinaya cajiib dadka fuqarada waa cajiib moogta ila ilaahay uu qeybiye nicmadda qoladan maal baa la siiyey laakiin raaxa ma haystaa qola waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunkii waaga dhoweetee koronaha ka soo qaad example waa mithaal gaban baan nin sheegi dadka ugu cabsida badnaa ayay hayeen dali sheega dadka gaaska yar haysta soomaa gaaska waa kuwa lacagta yar haysta kuwaasaa cabsi badan masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkii wada xidhan yihiin fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo wax korono ka baqaya maad aragteen iyaga cad maad aragteen ma jirin waddankan berigaan aad u dhex maro xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen garoonkii xamarna wuu xidhan yahay jabuuti way xidhan tahay halkaa way xidhan tahay dhulkaan iska marnay dhulka markaan marayna dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta waxaa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq dhul baa la xidhay maxay baa la xidhay ka taagan warkaa maba hayaanba haniga ninka maalin qabeenka iyo ninka maanta madax ahaayee meel fadhiyey labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas fuqarada waxba kama baqaan dad faqiira yidhi maxaa korona waxaan cunaan laanahay buule aan cunnaaba laanahay buule korona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn buuli mid muxuu ka baqi ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda kuwan maal baa la siiyey laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo mar walba way baqaan kan waa faqiir ma baqayaba wuxuu le maxaa ka baqi iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon wuxuu le balo tuugtu ku dhac laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya ma cabsooni muxuu leeyahay iyo kaaba baadhan buu leeyahay anigaa waxa cunaba laba ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmaddiisa lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo laakiin waashmaankiisu iska seexdaa uu fiirsaday
وفكر نينك وحول مالها نينك روح الله سيحنا وفقرك أنا وحنا سيحنا وغندا سمعها بل وناجي سقوا مركز جرب كل جرب يعني وعلى بشارك وحول سينجر مثلا $100 بشي صدح $100 مو قدك بشي ويا ري على أنت العقد اللي سيني ويمدي هذا بكرة